السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاريغا كسو دوادا بانديغا شاري بشو وآمر والباغو براتين عن كان إنان كسو قد بنا وراكي ودن بيي دالكا صوماليا إيو عالم كلا مر والبانا وحان نغلا سعو نيسان عن كان شاري بشو سيقان نغلا سعو تينا واديغو غنبالكا إيو سبسكرايب كبا جانال كسارتا سيقان مر والبا أديغو قرغياغ جوغا وكوغو سو دعو أخبارتا bandiga sharibo show hadaba waxaan ku soo qaadanaynaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo casumaad rasmi ah ka helay dalkaasi Kenya oo wana babaxay safar dalkaasi Kenya magaalada Nairobi asagoo la filayay inuu la kulmo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Deni iyo Roble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha Puntland oo ismarila iyo arday gaaraysa 400 oo arday ah oo laga afduubtay iskuulaadkii dalkaasi Nigeria hadaba madaxweynaha dalkaasi Soomaaliland madaxweynaha maamulka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa u kacitimay dalkaasi Nairobi maanta bisha ay ahayd 13ka bisha December 2020ka madaxweynaha Muuse Bihi ayaa casumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Kenya mudane Uhuru Muigai Kenyatta halkaasii oo la filayo booqasho dhowr maalmo oo rasmi ah inuu ku joogo madaxweyne Muuse Bihi arrimaha la soo qaadi doono ayaa ka mid ah ugu waaweyn dhinaca ganacsiga oo ay ka wada hadli doonaan iyadoo la og yahay dawladda Soomaaliya in ay qaadkii ka xirtay dalkaasi Kenya ee ganacsiga Soomaaliya lagu geen jiray balse hadda la filayo in halkaasii loo wareejiyo seenada qaadka lagu iibiyo dalkaasi Soomaaliland dawladda Kenya ayaa si weyn wax naqday maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya hadaba booqashadan ayaa muhiimad gaar ah u leh madaxweyne Muuse Bihi oo awalba ictiraaf caalamka ay ka raadinayay maamulkaasi Soomaaliland asagoo halkaasina uga faa'iideysan doona fursad weyn u heli doona inuu la kulmo beesha caalamka safaaradaheeda halkaas ay ku leedahay iyo hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa NGOs-ka ee caalamiga ahba wasiirka fara badan oo ka tirsan maamulkiisa ayaa la socda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi halkaasi ay kula kulmi doonaan dhigooda ayaguna wasiirada dalkaasi Kenya sida arrimaha dibadda arrimaha gudaha iyo socdaalka hadaba Muuse Bihi safarkiisan ayaa ku soo beegmay xilli ay aad iyo aad u qararatay oo u xumaatay xiriirkii ka dhaheeyay Muqdisho iyo Nairobi ayadoo aan ogsoonahay in safaaradihii labada dalna ay kala qaateen maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay taasi oo keentay in xiriirku uu sii xumaado waxaana la filayaa in halkaasi madaxweyne Muuse Bihi uu soo dhaweyn weyn kala kulmo waxaana isla maanta uu ka degay magaalada Nairobi sida wararka hadda nagu soo gaarayaan asagoo halkaasi ku soo dhaweeyeen waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee soo dhaweynta qaabilsan dalkaasi Kenya oo lagu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport oo gududana loo goglay halkaasina lagu soo dhaweeyay hadaba afayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaa inoo soo socota oo faahfaahin doona safarka iyo casumaadda madaxweynuhu uu halkaasi uu ku tagay iyadoo la filayo in halkaasi lagu falanqayn doono xiriirka Soomaaliland iyo u dhaxayn doona dalkaasi Kenya Kenya awalbay hore waxay u sheegtay 2 sano ka hor in ay qunsuliyad ka furan doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland balse arrintaasi ma aysan dhicin kadib markii dacwadii ka gudbisay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya hadaba waxay la dhageysataan afayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo ka hadlaya Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo waftigii hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo waftigiisu ay ka heleen dhigiisa waddanka Kenya safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed iyo xiriir wada shaqeyneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardar gelin lahaa muddada ay ku sugayeen waftigii madaxweynuhu waddanka Kenya waxay kulamo la qaadan doonaan dhigiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi madaxweynaha waxaa waftigii ku heelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin
وسيرك وسارة الرماح جودها محمد كاهين أحمد وسيرك وسارة الرماح دبده إسكاش عالمي يا ياسين حاج محمود حير فرطون وسيرك وسارة الديجان كي هرمريت الرمي يا وروشوك حاج إسماعيل باندرة وسيرك وسارة هرمريت عرفمات كا عمر علي عبد الله يوسيرك وسارة هرمريت مالقش يا محمد أحمد عود إن شاء الله تعالى مركايسو كسو قرين نقدان دل كودا وفتي مدحوينه أي نوحي فافاهنا كل ما ضاي سفرك كسو هذا ما سيد الله سعطى بريبا فلقين دونا إلهي يدو إدمو كلان كاسكاد عدونا مقالة نيروبي أيضا مدحوين بيحي إيا مدحوينها كينيا موغاي كأهورو كينياتا أي هالكاسي أي كوكل مدونا إنا عاكلا مركان إغنو رزيل وزارها صوماليا بغشري وكو جوغي بامل قباليتك بنتلان أي وراكو حيشيغيان إن هالكاسي لسوا أفقرن وايي قضى بدي او رزيل وزارو هالكاسي بغشري سو وطاقي أو كلاها اللهيي مدحوينها بنتلان مودان داني أرنت لسكو هايو ayaa ah in ra'iisul wasaaruhu uu doonayay in gudigii maamul goboleedka Puntland ay u soo magacaabi lahaayeen doorashada qaranka ay ku soo darsan lahaayeen afar xubnood ah oo madaxweyne Dani ka cagajiiday ayadoo heshiis horan lagu gaaray magaalada Muqdisho halkaas oo maamul goboleedada iyo dawladda dhexe Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayo ay ku gaareen qaabkii doorashada si dadban loogu qaban lahaa balse heshiisii dhamaa oo Farmaajo halkaas uu ka soo bixi waayay sida gobolka Gedo in loo madax baneeyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madob uu hoggaaminayo balse taas ballantii uu ka baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabku ay marqaati ka yihiin oo ahayd qodobadii lagu heshiiyay oo maamul goboleedyada iyo ay ku heshiiyeen iyo Cabdi Xaashi in loo daayo soo xulista xildhibaanada ka socda waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland in ay soo xulaan oo soo xulo asagoo gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi hadaba kulanka hor dhacay yeesheen ayaa madaxweyne Dani wuxuu ku wargeliyay oo uu u sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdul Maxamed Roble in aysan marnaba gudiga soo magacaabi doonin ilaa laga fuliyo labadii qodob ee aasaaska u ah ka bixitaankii Farmaajo heshiiskii uu ka baxay oo ah in ciidamada dawladda laga soo qaado gobolka Gedo loona madax banaysiiyo Axmed Islaan Axmed Madobe in uu asagu soo xulo xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland gabi ahaanba gobollada ay ka kooban tahay sida qaasatan gobolka Gedo balse arrintaasi dawladdu ay ka cagajiiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku hungoobay arrimadii iyo qodobadii halkaas u tagay isaga oo arrinta ugu weyn ee la hor dhigana ay tahay arrinta Cabdi Xaashi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka in loo madax baneeyo doorashada xubnaha ka soo baxaya aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Somaliland ee ku yeelan doonta dawladda dhexe Cabdi Xaashi ayaa filaya inuu soo qabanqaabiyo asaguna uu soo xulo heshiiska madanbeysana laga gaari doono aakhirka in uu asagu soo xulo xildhibaanada Somaliland ka socda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya cusub ee ku soo biirahaya ama loo soo xulay doono iyadoo la ogsoon yahay in Cabdi Xaashi uu gacan weyn ka haysto Puntland iyo Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka ah iyo weliba beesha caalamka ay ku taageersan yihiin inuu yahay ninka ugu sarreeya uuna mudan in uu soo xulo xildhibaanada Somaliland dhinacooda ka soo baxaya sidoo kale Cabdi Xaashi wuxuu garab ka haystaa musharaxiinta 11-ka ah ee maalin dhoweyd Muqdisho ku shiray kuwaas oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo xubno fara badan oo halkaasi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo fara badan oo halkaasi musharaxiin u ah dowladda Soomaaliya ee dhalan doonta inay hamigood yahay inay dalka hoggaankiisa ay qabtaan doorasho adagna ay la galaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadaba habeen dambe ayaa la filayaa oo bisha 14 ay tahay in aqalka madaxtooyada ee garoowe ee Puntland casho sharaf lagu sameeyo sagootin ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasina uu ka soo laabto asagoo gacmo maran oo wax natiijo aan ka soo gaarin kulankii uu u tagay halkaasi ra'iisul wasaaraha oo la filayo Roble in uu soo maro magaalada Kalkacyo Galmudug iyo qaybta Puntland kadibna u soo gudbo Cadaado ilaa iyo dhuusamareeb xarunta maamul goboleedka Galmudug State hadaba wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadanaynaa haddii Ilaahay uu idmo biinillaahi kariim dhinaca kale markaan fiirino wararka caalamiga ah weeraan 400 oo arday ah ayaa laga qafaashay iskuul ku yaala dalkaasi Nigeria waxaana qafaalkaasi ka dambeeyay kooxaha islaamiyiina oo halkaasi ka dhisan oo magacooda la yiraahdo Boko Haram
أفرطان بقول أو أرضي أو سولا أو حلقي دوكسي كجري أو حبرنا هيين أيا دبلي بقول على أوه بيسان هل كاس أوصو لعين بل سعيد مدى بوليس كأي قبل كاس كسوغنا أيا بدبادين وأي أرضا داسي لأفضوبتي وحانا كتن بديه رساس مركي دحمرتي ميليشيات كي هو بيسنا أي أرضا داسي أفضوبتي بل سعيد مركي هود كأما كيمها ووين أي دل كاس نيجيريا قبل كاس كمي ده أي لقل الأرضي دي أيا وح أصور طق الشيء بقول سقاشن أي سقال كمي ده أرضي دي إن أي صوفة كذان أو أي جريهودي دب أي وصل لطان بس إلا هذا وح أكون مكان لب بقول يكو أرضي أو ميليشيا كاسي بكو حرام أي جانته كو هيان والدين تي دل كاس إذا لي أي كو على دينه هيا مدحونا هذا الكاس نيجيريا هي مملكة سبا محمود بهاري إن أي وصل هول قلان إن أي هول قلان سيدي لوسو سيدين لها أرضي داسي أو حبا قلبسان إيه والدين تودي يقريه دي باللغة تبيه دالك نيجيريا وحان لسو عنا حد كهور إن لما بقول أو قبلو سكولي أه إيه ميليشيات كاسي هو بيسان إسلاميين تاه إيه قفاشين أو لما تنكم إذا أوكلي إيه كسو فكدين وإيه أورنا إيه قريه دي كسو اللابتين أو المكور دالنقار كلانا إلا إيه حد إيه هستان أوركاسي بوكو حرام إيه دالكاسي نيجيريا كدسان oo beesha caalamkuna ay u taqaano argagixisada bartamaha Afrika. Boko Haram waxay ka dagaalamaan wadamada Mali, Mauritania iyo wadamada dariska la ah dalkaasi Nigeria oo ay ku leeyihiin xidido far badan halkaasii oo ciidamada Faransiiska ay kala dagaalamaan dalkaasi Mauritania ayadoo la sheegayo in ururkaasi uu ku xidideystay dhamaan gobolkaasi ama wadamada dariska la ah dalkaasi Nigeria. waxa wararku ay sheegayaan in diyaaradaha qumaatig uu ka ah ay baadigoobkaasi ka qayb qaadanayaan ee ciidamada cirka ee dalkaasi Nigeria ay leeyihiin balse ilaa haatan aysan wax natiijo aysan ka soo bixinin waalidintuna waxay ka cabanayaan in mar walba aysan ilmahooda amaankooda iskuulaadka aadan aysan sugnayn anagu la socona dawladda Nigeria inay leedahay ciidanka labaad ee ugu awooda badan dal ee wadamada Afrika markii laga reebo dalkaasi Masar oo ay la sameeyeen مصر ما كي لغر هيبو دالك ودالك اللباد اي نيجيريا او او دا بادن بلسي اي لسي ميهين دالك سيدا كونفور افريكا او كالي بلسي ودامدا سي مصر اي كونفور افريكا اي دمودو دو ملتريغا اي او دا بادن اي كوفلين هين امانكا اي حدودها دالكو دا حدبا اي حدبا ورق كسو بحا ديب ايان انكلس عسين دونا وبانديغا شاري بشو haddii aad ku cusub tahay la subscribe ka saaro in allaale iyo intii subscribe horu saartayna waxa leenahay waad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caawa bandhiga intaas ayaan wararka ee shaariba show ku soo koobayna waanagoon kaga tageyna wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh